kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan daawadayaal waxaan barnaamijkeena maanta ku qada dhigi doonaa hadduu rabiidmodood gaaban oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska afrika gaar ahaan magaalada laascaanooda oo in dhowaalaba dagaal uu ka socday iyo waanwaan ka socota deegaanadaasi kadib markii dalkaasi ethoobiya usoo direen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada iyo weliba laanta sirdoonka saraakiishan ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka somalilan muusebixi cabdi iyo weliba garaadada oo ay kula kulmeen magaalada garowe caasimada puntland qodobka ayaan daawad yal isdul taagi doonaa arimaha ku gadaaman iyo weliba mustaqbalka dagaalkan iyo xaaladaha ka dambeeya iyo waxyaabaha laga filan karo waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenaaan ku qaada dhigi doona magaalada muqdisho amnigii faraha uu ka baxay kadib markii kooxaha al-shabaab oo in dhowaalaba dagaal lagu hayay gobolada galgaduud hirshabeelle iyo weliba galmudug ay isku soo shubeen magaalada muqdisho tan ayaa la tilmaamayaa inay noqotay xaalad adag kadib markii dadka deegaanka ay bartilmaameedsanayaan iyaga oo haatan aan bartilmaameed ku soo ahayn dhanka dowladda balse u wareejiyey in ay ka dhigaan amni daro magaalada muqdisho waa kalooadabanaamijeaan ka maqnaan doonin dalkaas etobia gaar ahaan dowladegaanka soomaalida iyo oromada ayaa dagaalo xogan waay ku dhexmarhayaen gobolka dawo taasi oo lagu macneeyey dhulbaasi ay wadojaaybgli doona ooni oo intabadan ka faalooda arimaha koonfurta soomaalia iyo weliba mahad colaad oo asagana xaaladaha dalkaasi aan idhaahde maamulka somalilan indhaa ku hayay maalmii ugu dabeye adaba waaan ku horen doonaa

maamulka puntland e garaadada kasoo jeeda esool sanaagiya ceyn haddaba muxuu kuuga muuqdaa heshiiskan iyo qaabka udhacay iyo mustabalka waxaa laga fkera aad iyo aad ay aa umahadsan tahay efara gudow adigi iyo daawadayaasheena iyo saaxiibkeen gooniba e saad oo la socotaba dagaal xun ayaa wuxuu ka socday eisbuucyadii lasoo dhaafay ama bilahan aan soo dhaafnan magaalada lasacaanood kaasoo u dhexeeya

aad iyo aad baad umahadsan tahay ninka lagu magacaabo mahad colaada waxaa jira in habeen hore diyaarad ka timid edalkaasi jabuuti ay kasoo degtay magaalada caynaba sida wararku sheegayaan d diyaaradan ayaa waday ba layihi sanad militero culus dhanka kalena sool sanaag yacn waxaa soo gaadhay gurmadyo ka yimid in kastoo lagu tilmaamay gurmadyadaas inay yihiin

meesha lagu magacaabo dalka jabuuti oo uu diiday in lala tartamo ama emaxaan ku dhahaa ee dadka asaga ay soo garabisaageen la tartamaan hase ahaatee waxaad moodaa inuu hadda dalka soomaaliya inuu faraha si toosa faragelin toosa uku hayo waxaan ugeyii magaalda muqdisho

عيدن إيو وح فربضن وكل حوضة مركز كلي وحن حملة هي اسم حيل عمر اللي بس عالم كنا إيش هو كه سوي أركتها وأنا لا لح سب تم الدونا إيه سدا يفرق لنا ووضع إيو ما حن كده ها إيه تلعب كده حيو إيه بطل لنا هدي وحيدن الوقت هذا إنه ما من قبلت كبطل لفتيسة إنه عيد ما فربضن وقصة إيه دري ما حن كده عند قال كلا سعانة كصعدة مركز

frgdow hesii gaعan kurm ayuu lee heshiiسk mid saح لmاk sabaبto ah نimnk had la iaهsc ciidamo farabadan oo gurmuda dhanka puntland ka yimia meesha gaaray somalilandn ciidamo kale iyo weliba kuwa tababar deg deg loogu soo sameeyey ayaa lasoo gaarsiiyay meesha hub farabadan iyo diyaarado fara badan la sheega in duleedka magaalada lascanood loosoo dhoobay oo hubka lagu keenay marka hadii mar hub laysu aruursanayo xaaladu waxa umaleysaa in dagaal qarka loo saaran yahay musubi cabdi wuxuu rabaa intaana wadahadalkan intuu sii socdo inuu hal mar dagaal int ku qaado oo magalada lasacanood gudaha ugalo qorshihiis waa saas re waaalleeyahay inay gooja cadda ay galaan iyo degaanka dhuxon layihaahdo oo hub fara badan u yaala somalilan inay isuer ka qabtaan hubkaas qaataan intaan leeshiin ayaa qorshaaas wataan marka waxaa lasku biro tumanaya meesu egyahay lasgaadayaan heshiiskan markaa heshiis boqolkiiba boqol lama dhihi karo inkastoo muuse bii cabdi uu aqbalay xabajoojin ciidamadiisana meesha inuu ka saar uaqbalay laakiin marka hore garaadadai wadahadal la gala kadib oo ogaan doona wax kasoo baxo hadda garaadadii wa shireen iyo nimanki la yrahda ethopia go-aankii rasmiga ka soo baxay lama caddeynin waxaa kaloo la sheegayaa in halkaasi ay kula kulmeen ninki layirahdo axmed karash oo madaxweyne kuceenka la yihahdo puntland ah in mnaha garaadada kawada hadleen in dagaalka laga saaciido dawooyin iyo raashina la gaadsiiyo dadka meelahaas ku barakacay maadaama isaga yahay nin deegank kasoo jeedo madaxweyne kuxigee puntlad ka yaa marka fargod wa maleysaa in heshiiskan o mid toos boqolkiiba booadh ka wiirgala ma ahan laakin etopia oo somalia y ka cabsanayso iyocc naftikooda etobia ka baqay maadaama beesha caalamkasoo wakiilatay ayaa laga yaabaa in xabadan lagu qaboojiyo wadahadalka oo miro dhalo laakiin waa mid n laakn xoog a oo qasab ah

inay guulku dhamaato iyo inay fashilku dhamaado laakiin waxaan raejeynayna in umadda soomaaliyeed inta isku tanaasiso heshiis buuxa ay gaaraan aad iyo aada baad u mahadsan tahay gooniiyo weliba mahad colaad oo xaaladahi ugu dambeeyay ee colaada ka taagan magaalada laascaanood ka faalloonaya

aad iyo aadbaad mahadsan tahay goriyow xaalada maxaan kudhahaa xilka qaadistan iyo magaalada muqdisho amnigeeda inta badan aada baad uga warheysa bal arintaa ku dhaqan horta fargodow ninkaa mahad rausaar bahadile wle madaxweyneha ka qaaday taas horta saxmaa ra-saaraa asagaa ra-saare ka eh dalka wasiirada xilka laga qaadi doonan sida la sheegay waa seddex nin waxaana uu horeeya axmed macali fiqi oo lagu eedey inu arrimaha gudaha si wanaagsan

gaashaandhigga sidii laga rabay uma shaqeynaysaan leeyahy marka saddexdaas wasaaradood ayaa taargetka saaran yahay in qorshaha n xasen maxamuud waa horun wa uu og yahay laakiin ra-isu wasaaraha ayaa usoo jeeday madaxweyne in sadexdaas wasaaradood xilka laga qaado

o lafsiin lahaa ragga kale marka fiqi waa naftkiisa meel kale loo raadin karaa hadaan rabta hawada kucun marka taas markaan ka gudubno magaalada muqdisho amni darada ka jirta oo soo kortay waxaalleyy xali daarsalaam waxaa lagu weerara maqaahi la lagu qayilaayay a waxaa weerare nimanka shabaab ahaa bom ayay ku tuureen kadibna saas ayay kufureen shan qofood ayaa meesha ku dhimata waliba dad waaweyn oo daah iyo dhalinyar isugu jiray oo meesha kuqayilaya

مش قول سنين إنجستو مارك الدم ب اللي جوجل يست اللي دم يو واللي بحنت فرق بدن أهل كاس كي قصارته ده كي جنحسد أهل كاس سكلها مارك فرق جد وحامل إساء المجال ده إن سكوسه وده دوبه إن إسجيت كده يا محل قرحي دي على الورد دي دولة دي واحدة ليس أي إن أمن درة دي بس بربريع فرق إنه يجرو تاسر وحكينا إس إسبدل كفرها بدن تلي بوليس كم مرة وحيل كلاقي قاضي إن ما عمل جوجل كبنادر ولا بدله أو كحيان دي أمني كحيان كأمن جل بدله إن تلي قابت جود بوليس كفرح قرر المشكلة إن تونا كلا عصوب لك يعني وحياه وبدل بدل fara badan ayaa jiro mar walba isbedel dawladu ay sameysaan waxaawaay waxyaabo badanaa dhaco oo amni darada ka imaado sababto marka qofka la bedelo shaqada intuu la qabsanaayo bil ama laba bil ama seddex bil jahwareer o galaa intooda badanna hadda enwaa rag en see arimahaasoo dhan kuwada cusub waay marka n ayb ayay ka tahay in isbedelka faraha badan in amni darada ay keento qayb ayay ka tahay <mallly> marka waxaan dhela dowladu iba isugu laabato waxna hagaajiso ee ragga amni darada wadana gacantaa kudhigto oo waxaawaaye sidii loo maarayn <mallly> lahaa ina qorshe la imaado frgdo aada iyo aad baad umahadsan tahay goniyo xaaladihii ugu dambeeyey baan rabaa inaan dalkaasi ethobia aan hal iyo labo ka weydiiyo ninka lagu magacaabo mahad colaad mahado maxaa ugu dambeeyey إيه فرق <applause> ده ودل كا يتبين واحد إن لنا عن دولة دكان كه سومالى دا قوم هذه كلاق

وريكت أو أي قبصتي هسة هاتي هذا مال ما هو ورر كصوب حي دب لوجر ريح يقول كي <applause> كذا لوجر قبصت عم فرت جودها لوجر سيدوك لا لنا عن داو

marka soomaalidu xoolo dhaqatay iska ahayd xoolihii way dhaafeen dadkii wa soo wada barakaceen aad baa waxaa laga yaaban yahay inay dadkai halkaas ay ku baaba-aan marka waxaan leenahay colaad soomaalidu iyo waxay iskugu darmatay abaar marka ilai haka dulqaadaan lena aad iyo aadbaad u mahadsantihii labadii nuba waa mahad colaad iyo weliba gooni oo inta badan ka faalooda guud ahaanba xaalada geeska africa daawadayaal barnaamij kenin inta ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa intaa dib danbe ugu kulmi doono midkan midlam waaa kaga tegenaa sida iyo nabadgelyo